wafdi ballaaran uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax oo uu heliyay wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Soomaaliland Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa wafdigan laga hortagay meel ka baxsan magaalada iyadoo ay ka qayb qaadanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood maamulka degmada ugu horeeyo xogayaha fulinta dawladda hoose odayaal iyo waxgarad xogayaha fulinta dawladda hoose ee degmada Laascaanood Cabdi Khayr Dirir ayaa ugu horreyn sheegay in ay soo dhaweynayaan wafdigan soo gaaray maanta magaalada Laascaanood ama idinka muuqata soo dhaweyntii leedii sameeyay ee leedinku sameeyay gobolka Sool iyo degmada Laascaanood waxaad ka dhaahan kartaan ama ka arki kartaan isbeddelka siyaasadeed ee dalku marayo biseelka siyaasadeed ee shacabka uu dareemay waxqabadka xukuumadda oo aad moodo maalin ka dambaysan inuu ka sii badanayo degmada iyo gobolka guud ahaan waa nabadgelyo waxaan rajaynaynaa soo dhaweyntiinan inay ka mid dhalato waxaan soo dhaweynaynaa wasiirka gudoomiyaha baarlamaanka wafdida ka timi Hargeysa soo dhawaada dalkiina iyo dadkiina baa u timaadeen maanta waa la wada hadlayaa madaxweynihiina waa idinka dambeeyaa gobolkani gobolada waa ka dambeeyay wuu qatana waxaad qabataan maanta waa la eegayaa doorashadii waa la isdiiwaan gelinayaa dadku waa diyaar wuxuu u diyaar yahay maanta inuu isdiiwaan geliyo Baashe Maxamed Faarax gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Soomaaliland iyo sidoo kale wasiir dowlaha nabadeynta ayaa uga mahad celiyay sida wanaagsan ee loogu soo dhaweeyay magaalada Laascaanood waxaan mahad iyo u soo jeedinayaa waxa weeye marwo iyo muryooyin dadka reer Laascaanood ee ugu soo dhaweeyay nagu soo dhaweeyay aniga waftiga wasiirka nabadeynta bariga oo ka mid yahay waxaan u soconayna waxay ahayd inaanu dalka iyaga tagno diiwaan gelin baa soo socota waxaanu doonaynaa tirada inaanu isdiiwaan gelino inaanu dadka wax kula qaybsano tirada aynu leenahay cidna marti uma nihin cidna dal iyo dad baanu leenahay saama qaybsi iyo wax kasta waxaanu doonaynaa inaanu ku helno codka aanu leenahay iyo dadka iyaga aad iyo aad marka hore u baahsantii dadweynaha reer Laascaanood maamulka heer gobol iyo heer degmaba aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sidii gudoomiyuhu tilmaamay socodka iyagu wuxuu ku saabsan yahay ugu muhiimsan waxayna soo gaadhay diiwaangelintii waddanka oo dhan ka dhacaysay diiwaangelintaasi muhiimadda ay noo leedahay waad ogtihiin xaaladda gobolka Sool ku sugan yahay iyo meesha uu kaga jiro diiwaangelintii iyo doorashooyinka horena waa la socdaa waxaa loo baahan yahay ugu muhiimsan inagoo riijin ahaan gobol ahaan isku mid oo isku duuban reer iyo qoys iyo beer iyo tuulo midna aan ahayn gobol ahaan inaynu uga qayb qaadanno la tartanno gobolada kale maanta waa la isbiidinayaa arrinta ogaada inaynu sida ugu diyaar garowno inagoo isku duuban muddooyinka u dambeysay waxa ku soo qulqulayay magaalada Laascaanood wufuud u tiro badan iyadoona ay ku soo beegmayso xilli dhawaan ay bilaami doonto doorashooyinka diiwaangelinta Soomaaliland Mukhtaar Cabdi Jaamac warbaahinta SBC Laascaanood